ku dhawaad 450 askari oo ka mid noqonaya ciidamada booliska dowlad-goboleedka Jubaland kuwaas oo tababar loogu furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Ciidankan ayaa ahaa dufcadii 6aad ee ciidamada booliska Jubaland waxaana furitaanka tababarkan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga Jubaland taliyaha ciidanka booliska taliyaha qaybta guud ee gobolka Jubada Hoose iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubaland ayaa faafayay tababarka ciidamada maanta waxaan nimid dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Jubaland oo ku xareysan yihiin dhalinyaro gaaraysa 151 laguna talagalay inay ku biiraan booliska dowlad goboleedka Jubaland kuwaas oo la barahayo siday ula tacaamuli lahaayeen dadka sharciyadii iyo qaababka kale oo tababarka qodob-qodobkaas weeyo qodobka labaad waa difcadii 6aad oo halkan lagu soo xareeyo oo difcooyinka hore ay 6 ku tahay tiradoodana waa 450 waxaa gacan ka geysanayo oo barnaamijkaas gacan ka geysanayo waa UN-ka waxaana si toos u tababarahayo ACTAMIS iyo booliska dowlad goboleedka Jubaland iyo kuwa federaalka barnaamijkaas markaa si wanaagsan ayuu aan rajaynaynaa in uu u fuli doono qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo qodobka saddexaad waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa macalimiinta taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta booliska oo runtii arrintan xil weyn iska saaray waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradda amniga agaasimaha guud oo asaguna si weyn xil gaara iskaga saaray barnaamijkan inuu hagaago marka guud ahaan waxa aan doonaynaa waxa weeyo dad u shaqeeya dalka booliis bulshada saaxiib la ah booliis wax yaqaano booliis garanhayo qofka xuquuqdiisa booliis ka soo dhexbaxay dadweynaha Soomaaliyeed una shaqeynayo barnaamijyadaas weeye waxaan u nimid maanta oo muxuu ahaa laba qodob ku saabsanaa kormeer inaan kormeerno muxuu ahaa ardayda oon aragno iyo inaan cashiro siino maadaama aan nahay saraakiil hore oo booliiska ahaa garanhayo nidaamka booliiska iyo qaabka sharciga booliiska iyo qaabka u dhexeeya booliiska iyo dadka booliiskana inuu noqdo saaxiibka dadweynaha Abdiraxmaan Yuris warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.